muqdisho ayaynu u gudbaynaa ee safiirada 15 dal oo xubinka ah golaha nabadda iyo amniga midowga afrika ayaa magaalada muqdisho wada hadal waxay kula yeesheen madaxda dowladda federaalka ee soomaaliya safarka waftigan ayaa kusoo beegmaya xilli soomaaliya ay ka biyadiiday soo jeedin ku saabsan mustaqbalka ciidamada midowga afrika islamarkaasina ay dalka ka caydhisay sarkaal sare oo ka tirsan howlgalka amisom ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa maanta kula la yeeshay waftigan haddaba si aynu wax badan uga ogaano ujeedada safarkan iyo waxa ay ku kala hadleen madaxda soomaaliya waxaa khadka magaalada muqdisho toos ugu jira wasiirka arrimaha dowladda soomaaliya maxamed cabdirasaaq maxamuud wasiir soo dhowow waanu kusoo dhaweynaynaa wasiir waxaad nooga warantaa kulamadan maanta ka dhacay muqdisho ee aada la yeelateen midowga afrika iyo safiirada maxaa faahfaahin dheeraad aad naga siin kartaa waa mahadsan tahay waan dhowahay safiirada maanta noo yimid sida aad sheegtay waxay ka mid yihiin ama waa safiiradii golaha nabadda iyo amniga ee midowda afrika safiiradan ayaanu horey waxaanu u yeelanay kulamo badan oo ku dhowaad bil walba ama bildhaaf u yeelanaynay annagoo kasoo wada hadlaynay xaaladda amniga soomaaliya iyo sidii uu noqon lahaa ciidamada nabad ilaalinta ee soomaaliya jooga mustaqbalkooda siduu noqon lahaa maadaama mishinka hadda uu ku eg yahay 2030 sanadkan december ee sanadkan marka kulankaasu iyo imaatinkan ay yimaadeen ma aha markii ugu horeysay oo yimaadaan 2-3 sano ka hor hadda ka hor way yimaadeen sidaasoo kale waddamo kale oo mishinno ay ka joogaan waa ay tagaan kan wuxuu ka mid ahaa in ma aragtaa si gaar ah diiradda loo saaro maxaa inoo qabsoomay maxaan inoo qabsoomin maxaan isku diidannahay sidee waqtiga yar ee harsan aan soomaaliya iyo african union ama midowga afrika usoo wada saarnaa wax la isku raacsan yahay waan gartay wasiir laakiinse wasiir sidaad sheegtay howlgalkiiba wuxuu soo gabagaboobayaa sida qoran 2030 december waddankiina doorasho aymka ku jirtaan marka maxaa ilaa the last minute aan oran ilaa markii ugu dambeysay maxaa keenay inay wadahadalladu socdaan maxaa mar hore loo dhameyn waayo wasiir waa su-aal meesha ku jirta waxaa jirtay hawshan intaysan dhammaan tabaabusho hore oo laga samaystay gaar ahaan dhinaca soomaaliya annaga oo soo saarnay wax la yidhaahdo somalia transition plan oo macnaheedu yahay qaabkii kala guurka qorshihii kala guurka aan annagu kula wareegi lahayn amnigeenna kaas oo la rabay markaa inuu socdo muddo iyadoo ay iskor saaran yihiin kii african union-ka iyo kayagii oo lagu shaqaynayo kan annaga aan qorsheynay qorshahaas isaga ah waxaan dhammaynay sanad ka hor waxaa aan maaragtay geynay qaramada midoobay oo iyaduna nala qaadatay waxaa sidoo kale nala qaatay ciidamada komandarada ama maaragtay jooga dhulka oo iyaguna sidoo kale qaatay intaa kadib sanadka bilowgiisii qaramada midoobay ayaa waxay soo jeedisay in la wada sameeyo qiimeyn laysla sameeyo waxaa nasiib darro ah in qiimeyntaasu ayna midowga afrika ka qaybgelin oo qaramada midoobay keliya ay samaysay markii annaga soomaali ah nala weydiiyeyna waxaanu niri waxay ku fiicnaan lahayd in qaramada midoobay midowga afrika deeqbixiyayaasha soomaalida annagoo dhan oo isla wada socona in wixii si wadajir ah looga wada shaqeeyo loogana miro dhaliyo midowga afrika wuxuu sameeyey qiimeyn gooni ah bishii 5aad bilaabantay soo gabagabooday bishii 7aad marka uma gartay wasiir laakiinse waad ogtahay qiimeyntaas soo gabagabooday waxay iyagu ku dhawaaqeen qorshaba ayay soo jeediyay siaad ogtahay midowga afrika marka ay shireen qorshahaasi dowladda soomaaliya way ku gacan saydhay waqtigiina wuu dhow yahay laakiin marka iminka aad isku soo xooriso soo lama odhanayoon amisom way sii joogaysaa soomaaliya qorshaha waan kuusoo waday markii ay qiimeyntaas sameeyeen waxay soo saareen 4 xulasho annagu waa kasoo horjeedsanay 4 taba kadib waxaa go-aan lagu gaaray in dib loogu noqdo oo wadatashigaa la wado si meel laisugu raaco soomaaliya waxay ku adkaysatay qorshaha aan kuu sheegayo oo loogu talagalay kala guurka sidaan kuu sheegay
حتى هدي قرشها أنجا أن ربنا لقاته ولي إذا ماذا أمسهم أو أي كابيسو قرمة مدوبة United Nations ولي قرشها أن وسيس عن لها إن مدة لكن وحنا نسيب درة إن مركو هربا أنجا كايجي إيسن لقاذنن أو ماشلس كجديد دنيا أهل كاتاي وأدمان سنتهاي وسير محمد عبد الرزاق.